oo qofku maamud ah oo noloshooda loo badbaadiyay dhiig la'aanna laga yareeyo. Complete waxaa waaye wixii dhan waa soo wada baxeen, laakiin check-up inaad martid oo maxaa la wax inaysan oo la hubiyo in wax dhankaa soo wada baxeen oo kombyuutar qofka la saaro. Waxaa kaloo jirto threatened waxaa waaye qofka markii oo maxaa ladhahaa dhiig ama wax ka imaada but minka afkiisana xiran yahay oo cunugana nool yahay, taas dhakhtar inay la xiriirto waaye daawooyin oo siiyo maxaa la isheeg cunugana oo loo adkeeyo. waxaa kaloo jirto inevitable wax la dhaho inevitable abortion waxaa waaye maxaa la cunugu nool yahay dhiigii waxnu isku arkeen laakiin minka afkiisa furan. So taas waxaa waaye wax walbo la sameeyo cunugaas laba kol buu soo baxaa. Soo waxyaalaha oo dhakhtar in lala xiriira ay kala mid tahay qof kastane oo maxaa lahaa isheeg no like sida iyada dareemeyso in loola wadaago oo waxaa waaye loola macaamilo. Soo ani hadda talada idin sii lahay waxaa waaye hadda adoo uur leh dhiig waxyar xataa isku aragtid oo guduud ana ah in aad dhakhtar la xiriirtid soo dhakhtarka caafimaadkaada iyo caafimaadka cunuga ula socdo. Waxaa kaloo jirto dadka oo dhiigkarka iyo sokorta iyo kuwaasoo qabane ama haddii uur aa lahayd oo ama kaasoo dilmay ama maxaa lahaa uur oo dhiigkarka ugu soo booda ee tahay ama uur oo sokor kugu keenta ee tahay in aad dhakhtar la xiriirtid. Haddii aad saddexda bil ugu horeyso ku jirtid cuntada aa cuni karin oo labalaba zaa-ida dareemeysid matag badan iyo maxaa lahaa tabaryari badan in aad dhakhtar la xiriirtid sida caafimaadka cunugaada iyo caafimaadka loola socdo. Waxaa kaloo jirto haddii oo maxaa la dhahaa isheeg qofka qaliin uu ku dhali jiray camal waqtiga oo qaliinkii hore iyo waqtiga cunugaaneed in lakala fiiriyo oo dhakhtar la socotid sida oo loo hubiyo. Waxaa kaloo jirto haddii oo maxaa la ka cabanaysid maxaa ladhahaa leeg ciyaalkaaga markii adi adoo uur leh oo dhiiggii wax isku arki jirtay ama adigoo maxaa la tabardaro badan ama dhiiglaanba hore a u ahayd aad uur qaaday oo dhiiglaanna ku hayso inaad dhakhtar la socotid sida loola macaamilo, iyo maxaa la in oo mar walbana talaalka uurka aad qaadatid in dhakhtarka la socotid cunuga caafimaadkaadii caafimaadkaada. Waxyaalaha qaar oo mar walbo isbitaalka marka imaadid oo la fiiriyo waxaa ka mid ah dhiigaada guud ma ahan HB bas in la fiiriyo, haddii iron deficiency anemia ku jirto in la fiiriyo, haddii oo maxaa la dhahaa isheeg dhiigaada infection doo jiro platelets-kaada la horumarooyo waxaas dhan in laga fiiriyo. Waxaa kaloo la fiiriyaa vitamin D dadka badanaa vitamin D-gooda uu dhacsan yahay, dadka vitamin D-gooda dhacsan yahay badanaa waxay dareemaan lugaha like in tabardari ee ka dareemaa ama in huur ka dareemaa mise lugaha in like ay ka dareemaan xanuun oo like maxaa lahaa isheeg lafaha ah. Waxaa kaloo la fiiriyaa calciumkane maxaa la isheeg ayadane waxaa waaye lafa xanuun wax idin dadka dareemayaan aan oosoo markaa uurka leedahay in oo maxaala like cunugooda uu ku filayn calciumka because cunuga adi haddaadan haysan waxa haysatid loo kaa qaadana, haddaadan haysanin bisle asi dhib gaaraysa maayna loo hadlaa haysatid halaa yiriista asi xalta uu kaa qaadanaya. Waxaa kaloo jirto maxaa la dhahaa isheeg in la baaro kaadada infection bes maa wax laga fiiriyo, waxaa laga fiiriyaa ketones wax la dhahayo meaning maxaa la metabolicas uu yahay cuntada saa u cuntid nafaqa cunto nafaqa leh ma cuntaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa protein haddii oo protein ku jirto iyo maxaa la waxaa kaloo laga fiiriyaa infectionka badanaa. Waxaa kaloo hadane la fiiriyay waxaa waaye dhiiga pressureka la qaadayo oo in la ogaado pressurekaaga soo yahay. Waxaa kale oo la fiiriyo waxaa waaye weight gain like as in maxaa la kiilooyinku kordhaa markaa uurka leedahay iyo sida usii socoto. Waxaa kale la fiiriyo waxaa waaye haddii oo barar oo jiro maxaa la lugaha iyo maxaa la gacmaha iyo badanaa wejiga iyo bararkaas waa la fiiriyaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa sokorta because waxaa jirto sokor oo dhiiga maxaa la isheeg sokor oo uurka keento. So waxyaalahaasite kamid ah waxyaalaha screening lagu fiiriyo cunugane maxaa la isheeg waxaa laga fiiriyaa sida uu korayo biyaha la hooyahay ibida meesha jirto cunuga kiilaadkiisa caafimaadkiisa guud wadna garaaciisa waxaas dhan laga fiiriyaa marka imaadid. Talaalka maamada uurka leh waxaa loogu talagala shan inay qaadato. Shan waxaa la mid aa u kala qaadan kartid marka kow aa uur leeda aa ogaatid in istaal tagtid kan kuwaad lagu bilaabo. Kan kuwaad markaa qaadatid kan labaad 4 isbuuc kadib waaye, kan saddexaad waxaa waaye 6 bil kadib kan labaad markaa qaadatid kan saddexaad 6 bilna udhexeyso, kan afraad sanad kadib qaadanaysa kan saddexaad markaa qaadatay, kan shanaadna waxaa waaye sanad kadib. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad labada ugu horeysa aad qaadatid
كان زدحاد مرك خلاتة أور خلاتت أو أور يلتت استيد بنتا ذن قرن أو حالة جارة وحال إنها قادت كان أفراد سدوا خلاتة هذا أور قادت استيد بنتا ذن قرن حالة قادن كرتا كان شناد نسديد محالة ده أور خلية يلتت أو استيد بنتا ذن قرن قادن كرتا سو شن هدا خلاتت من ويكودا ماتة شن توصص ويكودا ماتة أوكي وحاك الله ربنا ما أنت إن إني لقاها دلو وحيالها ومحالة ما مدى ليك ونقلانته ليك وحيالها لو قرتو وحاكمته إن ما أنت دن ليك برافرات ستو أما محالة دا شك عيدة دحوشة مدح ورير تبردري ودنقراع ودلاقان ودنو جيد مايو ليذيت فربضان وحيك الله دري ميسا محالة دحا وحيالها سيتي وأن قفك أنيمي مركو قبنا أنيمي وحيك على جرتو mild moderate severe وحلا له هدي HBO أو مركو محلا أنيمي like in pregnancy وحوا وحلوك القابة and first trimester like سدحت بالوجه رأس HBO على على جربه سدحت بالدحيح HBO على على جربه سدحت بالدم بي سدحت بالهراء HBO على على جربه حوا إن تمني كوكا بتو سدحت بالدحيح مركز ومركو وبدن عيني جديد وبدن قادنا سو طوان دبيعشان إنه كسي إنه سن كيرانين سدحت بالدم بنا إنه 11 تمني كوكا يرانين محال لها شيء أنيمي وحالها أو لوجوس وخرطي كرو حواه إن دكتور كلا سعتيد إن بريغنس كير أقعدتيد محال إن أقعدتيد فيروس فوليك ومحال شيء عين تذا وحالها عين كبر إن راتتيد سدا بترافكا أنسلات تذا بربرونيكا قجاركا محال كليدا إن محالها وحالها قرأك بيركو كالاتي وكونتا محالها هليبكا دورادا وحيالا سنيري ستيت دخترقا نسعوتيت هادي او آيان او باهم تاين اهدي فلنباء هاتو اما هادي او محالا دا اشيك كنيني اهاتا بسود او كولة تعاملو هادي لكن هج بيغا دو او كيري هايشان لو لغوش و قصب وايدا او حتى سوحاواي سفير انيميا تاي لكن هادي هج بيغا دا تدوى يزداد يداد تهي أنا أورك هذا بلي وجريه مال أكسو كبستو جوكتا لكن هدي تدوى تهي أن حلي دا المدى أجوكتين ديجن لغو شو قصب هاي بكوز مكاس وحاو هاي ديج جير حتى أو دا المدى محملي كرتيد وحيرا دو كا أو كابحي يقف واحد بضن كابحي اسكو ميداتين بكوز ديجا سيت مبهي ستيد بو أو محلا شك سو مركا وحيالها سواي وحيالها إن أكهور تكتير لوغو باهاي هاي وحيالها سيتي واي لاختركي إن على السعوتيد هج بيقا لويا على السعوتيد محالا عافمات كاذا قود عافمات كعوند كاذا إن لاختر لتشتيد منتظر حتى وحي والبقو محالا دا شي كاوانيو وحانا محالا إذن لي لحي كسو دوالا استال دلمر السلام عليكم ورحمة